iyadoo ay soomaaliya dhexda uga jirto dagaalka al-shabaab ayaa waxaa muuqata ifafaalo muujinaya in maleeshiyada taabacsan daacish ay maleegayaan inay sii labanlaabaan dhibaatooyinka isugu jira weerarada dilka iyo dhaca hantiyeed ee ka dhanka ah shacabka soomaaliyeed. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay weerarada ay maleeshiyada taabacsan daacish ka geysanayaan magaalooyinka muqdisho, afgooye iyo inta u dhaxaysa. Xarumaha falanqeeya argagixisada waxay sheegeen inay daacish sannadkan oo keliya geysteen 10 weeraro oo isugu jira khaarijin iyo qaraxyo ka dhana xubno ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan nabadoonno, ganacsato, aqoonyahanno iyo dadweyne kale. Weeraradan badankooda ayaa maleeshiyada taabacsan daacish waxay ka duubeen filim, waxaana loo gudbiyey filimadaasi ururka daacish ee Syria, kaasi oo ku soo daabacay warbaahintiisa rasmiga, taasi oo muujinaysa inuu ugu yaraan jiro xiriir dhinaca dacaayadda ah oo ka dhexeeya daacish iyo maleeshiyada taabacsan ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba yaa hogaamiya maleeshiyada daacish ee koonfurta Soomaaliya? Maxayse tahay istaraatiijiyadoodu? Si aan jawaabo ugu helno, waxaa galka baarista uu la sheekaystay xubno takhasus u leh xagjirnimada iyo saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya. Jaamac Xuseen Xasan waa 36 jir ka tirsanaa maleeshiyada taabacsan daacish ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Bishii Abriil ee sannadkan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen meel u dhow degmada Afgooye, isagoo xilligaasi doonaya inuu miino u dhigo ciidamada amniga. Jaamac oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab waxa uu ka tegay koonfurta Soomaaliya, waxaana uu safray waqooyi bari si uu ururkaasi ula jaan qaado, kadibna waxaa dib loogu soo celiyo koonfurta si uu weeraro u geysto. Jaamac ayaa warbaahinta la hor keenay kadib markii ay soo qabteen ciidamada amnigu, waxaana uu sharaxay siday u hawlgalayay. maanaha bikeliya maaska balaaska loogu qaban karo marka si looga qaro ani marka caafidiyada ay soo timi waxaan soo qaatay waxaan soo qaaday titra bikeligii iyo macnaha waxaa kaamirada soo qaaday kaamirada lagu keen soo qaaday waxaan joogay wadada dheer wax isku xirta argaski iyo gurbeed ku dhacaysa waa geeda fidama marka ana meesha fadhin marka mooto socoto askari yaa meesha ugu timid marka meel askari ay saaran tahay meesha marka maxaa kaasa marka waxaan dhamay dhowra soo qofka saafuraanaa maana bishii Juulaay ee sannadkan ayaa maxkamadda militarigu ay Jaamac Xasan Xuseen ku xukuntay xabsi daa'im. Isla bishaasi Juulaay waxaa maxkamadda militariga la hor keenay xubno sare oo ka tirsan ururka daacish garabkiisa Soomaaliya, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Mahad Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Abu Yaasiin oo lagu soo ogay inuu beeco siiyey hogaamiyaha daacish Abubakar al-Baqdaadi, iyo Maxamuud Daawud Warsame Dr. Raagi oo lagu eedeeyey inuu dhinaca maaliyadda u qaybsanaa daacishta Soomaaliya, waxaana bishii xigtay lagu xukumay 15 sano oo xariga midkiiba. Haatan waxaa la aaminsan yahay in weerarada ay geysanayaan maleeshiyada taabacsan daacish iyo tiradooduba ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Weerarada daacish waxay ahaayeen kuwa sii kordhayay, waxaana mararka qaarkood la ysku qaldayay in weeraradaasi ay yihiin kuwa ay geysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo inay yihiin kuwa ay ka dambeeyaan daacish. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuuti waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, mas-uulna waxa uu ka ahaa xukunka lagu riday xubnaha ka tirsanaa daacish. sida shabaabkao kale in loo aqoonsado marka way ku dadaalaysaa daacish waxyaabahay samaynaysa marka isay arrintaas u gaarto waxaa kamid a in mataqaana ay ficilada ay sameyhayaan ay duubis ku sameeyaan ay duubaan si ay caalamka u sheegaan inay jiraan maxaa la yidhaahdaa una helaan baad ganacsatada laga qaado iyo shakhsiyaadka ama shirkadaha ficilan markii shirkada ama ganacsiga iyo waxaas la weydiiyey baadne waxyaabahay weydiinaya waxaa kamid a halkeen kugu imaanaa maxaase intaad joogta wax kugu siinahay ay leeyihiin taa marka daacishta kama jawaabi karaan waxay rabaan qaab maqoonis ah oo awood ah inay kutusaan awoodda waxyaabaha ku muujinaya marka waxaa kamid a inay TV-yo duubaan si loo ogaado inay dhibaato keenaan waxaad ogtahay maalmihii lasoo dhaafay in dhowr qofood oo ganacsato ah ama shirkada ka shaqeynaya la dilay warbixinada subaxlaha ah ee la keenaya garsoorka waxaa lagu eedeynayaa in ay kooxda disha ay tahay si gaara koox argagixisaha gaar ahaan daacish inay dileen iyagoo raba inuuiyadoo la xiriirinayo arrimo maaliyadeed la xiriirinayo. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuuta waxa uu ii sheegay in nolosha dhulka fog ee baadiyaha ah ay ku adkaatay maleeshiyada daacish, taasina ay qayb ka tahay sababta ay ugu soo laabanayaan magaalooyinka waaweyn. Waxaa kale uu sheegay in xubno badan oo ku biiray markii hore ururka daacish inay ka tageen koonfurta Soomaaliya haatanna qaarkood ay degaanadoodii dib ugu soo laabteen.
شيخ إبراهيم آذن نذارة وحو هرو قتر سنان جرى أوركا الشباب وحو الشيخين أوركا الشباب أي مركي هرالا دعسنايين داعش أي ديولوجيا بدن عيسان كوكا لدوانين بلس أي دانا كالاقيين وحو الشيخين أوركا الشباب وسلم فلانا قوان وغسوا بحي كاسوا لغهر تغي أوركا داعش وحانو انتاس كدري إن قوان كالشباب أي كسو سارت داعش وككوبنا إلى سغاشن يشنبوغ وجيد كنا وحا إن داعش أي لدريران dagaal kii al-shabaab ku qaatay daacishna uu keenay in xubno badan ay u baxsanaan dhinaca bariga kuwa kalena la laayo waxa uu sheegay sheekh ibraahim nadaara in baxsigaasi ka soo ku istaraatiijiyad weyn ay kale yihiin ururka daacish magaalada muqdisho iyo agaarkeeda istaraatiijiyad weyn bay kale yihiin koonfurta bariga hadda daruuro iyo damba ku kalifaysa laakiin meesha ugu weyn oo ay isla joogaan saasay tahay laakiin sida koonfurta ay isaga ugaarsanayaan oo loolankii tartanka uga dhaxeeyo ogama dhaxeeyo bariga iyo meesha shisheha ay isla joogan marka muqdisho waxyaalaha kala u fududeynaya waxa kamid ah dadka koonfurta ka tagay ee bariga aaday ee qofka haaskiisa iyo caruurtiisa ee koonfurtan joogan barigaasna aado waxa laga yaabaa waxa ugu badan uu maqnaan karo sanad ama sanad iyo bar ama laba sano meesha u dambeysada haduu soo laabto u fasax soo qaato waxa laga yaabaa noqoshadiisa inay adkaato marka inay dhahaan baa laga yaabaa sida kuwa hore oo la qabto lasoo bandhigayba ay cadaynayeen inay xamar ka shaqaalaysiiyaan oo xamar uu ka shaqeeyo yaa laga yaabaa maadaama dhulalka shabaabka ay xukumayaan uusan ku noqon karin oo la yaqaano xaggana uu taarget ka yahay meesha keliya markuu uu ku nasan karo ama uu ku gaban karona xamar keliya ay tahay waxyaalaha marka keenaya in ay ku firfircoonaadaan waa sidaas gaashaan la sare cabdi xasan xuseen cabdiyare waxa uu ahaa madaxii sirdoonka ee puntland waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u darsay ururada xag jirka ee Soomaaliya. Daacish hadda awooddeeda kulley waa urur jira oo shaqeynaya oo weli saaxan Soomaaliya ka jira, dantan Soomaaliya ka raaxo. Khatartiisina weli way taagan tahay. Ma arko maartay isdimid awoodeed oo hadda ku dhacday mar dhexdaas ee xogaa ururka waxaa ku dhacay gadaabis. Laakiin waxaan moodaa inuu soo kabtay oo dhaqaalaha dowtara badan gudaha ka helay Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay weli khatartiisa way taagan tahay hawlgalladana dee hawlgallo badan bay fuliyaan saad ka horhaysid koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya inta. Xaggey ka helaan dhaqaalaha? Laba siyood bay dhaqaalaha ku helaan. Dhaqaalaha gudaha waddanka Soomaaliyana dhaqaale ka helaan. Banaankana waxba ugu imaan jiray urur weynaha dhaqaale ka heli jireen. Laakiin hadda waxaan moodaa inuu aad u xoogaystay dhaqaalihii ay gudaha Soomaaliya ka heli jireen shirkadaha ganacsiga iyo maaragtay ganacsiga Soomaaliya ka socda bay sida Al-Shabaab ka dhaqaale tiro badan ka qaadaan oo baada dhaqaalahaasi aad buu u kordhay ilaa hadda xadna dhaqaale tiro badan baa sheegaya in urur soo galay. Cali Nuur Maxamed waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose oo ay hoos tagaan afgooye iyo ceelasha biyaha oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin meelaha ay ugu badan yihiin joogitaanka maleeshiyada Daacish oo ilo xogogaalah oo dhinaca amniga ay sheegeen inay gaadhayaan 10 iyagu waxay isku dareeyeen dilka iyo dhibista muuqaalka oo marka ay soo bandhigayeen si ka duwan sidii qolyihii hore ay u shaqeynayeen. Kow, labo, agabka ay la yimaadeen oo masalan miinooyinka oo kaleeto waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwa ay shabaab ku dhigayeen. Kuwani kuwaasi waxa weeye kuwo la aasayo oo marka rimood lagu qarsanayo kuwi miisaanku dee mar horeyba iska dhamaayeen oo ay ka baxeen dhulka inta badan. Laakiin kuwani waxay la yimaadeen inkastoo mar dambe qoladan kalena ay isticmaaleen shabaabku miinooyin sida sabanka oo kale la tuuri karo oo boodaya oo inta wadada dhinaceeda la geliyo yacni ku boodaya halka loo rabo. Marka waxyaabahaas sida ay u howlgalaanna way ka duwanayd, agabkuna wuu ka duwanaa. Duubistan iyo iyagu laba qof ka badan may jiri jirin ama saddex ugu badnaan isla raacraacaynin wax dhuumanaya oo haddana koox dhuumanaysa kasii dhuumanaya sidoodii bay u shaqeynayeen. Haddana iyaga kan badhigis badnaa oo iyagu actionkii tilaabadii ay qaadaan ficilkii ay sameeyaanba way intay soo duubaan bay soo dhigayeen. Waa gartay marka awooddoodu intay la-eg tahay maxaan ku dhaa tiradooda maxaad ku qiyaasi lahayd dadka hadda ka jooga deegaanadan xamar iyo agaarkeeda? Waxaan is leeyahay horta tira ahaan dad badan maaha. Hawsha ay hayaan oo ah in uun wax la dilo lana cararo la dhunto si haddana wax kale loo dilo iyagu waa intaa yacni marka dhibku qof la dilay waa wax weyn weeyaan waa ficil weyn saameyn badan buuna leeyahay.
لكن عدة واحد شيء ويكوضنتها مركا ترى أهان اسمي لي أنا وهذا وحي كجاري يعني لو بقول أقف إنت ممكن كتشوفته لكن وضد فرسما يقول ما ليس يقول كتير يقول لكن نمبر أهان ونمبر أهد يخلط محاد ترتنو كرحي داعش يا الشباب iyagu dilkan maheshiisa ku yihiin oo waxba isma yeeraan dhaxdooda mise iyaga laftigooda tartan ba ka dhaxay tartan waliba waxa ka dhaxay aad u xoog badan runtii way is dilaan shabaabku ma ogola Daesh inay ku dhex noolaadaan marka markii hore waanigii kulahaa koox dhuumanaysa ayay ka sii dhuumanayaan waxa weeyaan shabaabkiina way ka dhuumanayaan shaqadana way haystaan deweyna culoobeen oo dad hadda ku heshiis ah xitaa qandaraaska ay wada haystaan oo dilka dadka Soomaalida ah xitaa iyo heshiis kuma sii aha marka iyaguna waa ol dadka Soomaalida oo wada cadeyn waxa hadaba dhawaan soo baxday in magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah madaxda ururka Daacish oo lagu magacaabo Mahad Macalin Maxamuud kuna magac dheeraa Caanageel mahad waxa uu qaabilsanaa dhinaca howlgalada waxana dad badan la yaab ku noqotay in hoggaamiyaha darajo sare leh oo ka tirsan Daacish uu soo badheero inuu yimaado magaalada Muqdisho hay'adaha sirdoonku waxay aaminsan yihiin in dilkiisu u dhacay 13 bishii Oktoobar uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Zone K oo ka tirsan degmada Hodan hay'adaha amnigu waxay ku kala aragtay duwan yihiin cidda dilkaasi geysatay mas'uul ka shaqeyn jiray arrimaha sirdoonka waxa uu ii sheegay in ay cadaatay in dilkaasi ay geysteen xubno ka tirsan ururka Daacish oo khilaaf uu kula dhaxeeyay Mahad Caanageel balse dhinaca kale waxaa jira xubno ka tirsan saraakiisha amniga oo ku kalsoon in dilkaasi ay gesteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa madaxii hore ee sirdoonka Puntland waxaana uu ka mid yahay dadka aaminsan in dilkaasi ay gesteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab sida xaqiiqda u dhow Haruna waxaa la sheegayaa in maaragtay xubintaasi ay dileen ururka maaragtay kale ay ku loolamaan Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa kaasi dilkiisa inay runtii geysteen uu mati ugu horeysana ma ahayn labada ururba si fiican bay soo ugaarsadaan marka ugaarsigii ay Al-Shabaab ku haysay kooxda Daacish oo ka mid ahaa marka ninkaa halku ahaa xogta xogta ku hayn nimankaasa gacanta lahaa u geystay sababtana miyaa loogi sababtu dee waa sacad tahay ma maqashay qoore laba xero ku meeshiis nimankaani dagaalkoodu ka dhexeeya Al-Shabaab ilaa intii ay Daacish ku dhawaaqday inay ka jirto Al-Shabaab waxay qaaday kambeyn xoog badan oo ay ku taageerayso kuna xirxirayso kuna cirib tirayso xubnaha u jaanjeersaday dhanka Daacish ama fikradda Daacish qaatay muddo ayna soo taxday ilaa 2015 ilaa hadda Sheikh Ibrahim Nadara waxa uu leeyahay inkastoo khilaafu ka dhexeeyo labada urur ee Al-Shabaab iyo Daacish haddana waxay isaga mid yihiin inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya inkastoo taasi lafteedu aysan ka dhignayn inuu jiro heshiis ka dhexeeya labadooda طبعا horta ayaga iyo shabaabku dawladda way qideedi way ka siman yihiin laakiin haddana midba midka kale ta inuu meesha uga xoog badiyo oo sayidarada iyo qabsashada maamulka Soomaaliya magaciisa lagu qabsado ayuu doonaya ayagu marka nooc waxay u eegiyeen hadda in cagta lagu hayo oo la cadaadinayo oo shabaabku cadaadinayo u diidan yahay inay meesha ku ciliiriyaan ay soo galaan laakiin in dawladda awoodeeda la weeqo ama lala diriro way ka siman yihiin dagaalka ayaga ka dhaxeeyana waa midba midka kalu booska ka riixanaya oo bariga hadda ma aha meel ay ku tarmi karaan siday koonfurtu ay ugu sahlan tahay in labada qolba ay ku tarmi karaan markii loo fiirsho xagga shacabka iyo juqraafi ahaan dhulka naftirkiisii dhulka waa dhul hood ah oo buura leh oo meel lagu gabado ama lagu dhuunta leh laakiin dadka jabhadaha ah oo ma baahna keliya howladka iyo buuraha iyo duur iyo oo ma baahna keliya waxay rabaan bulsho nidaam lahayn fawda ka dhex jiro oo isku hoggaan ahayn oo isku aragti ahayn midba midka kale uu ka soo horjeedo bii'aadkaasi environment-kaasi ku kori karaan oo ay ku tarmi karaan oo qayb ka mid ahna bulshadu ay taageersan tahay qayb ka mid ahna ay taageersanayn laakiin bulsho dadkaanba ku cusub waan weligoodna arag oo aana soo dhaweysanaynin waxna aan ku darsanaynin inay ku dhex koraan way adkaanay marka waxay marba mar walba isugu dayaan inay koonfurta meel un kaga sameystaan waa meesha keliya ku tarmi karaan qoladaana waa meesha keliya ku dirireyso ay u diidan tahay xataa iyaga iska daaya urur kaleeto inuu ka soo baxo oo daraaddeed arrinta daraaddeed ay ula dirireen Xisbul Islaam ay u baabiyeen
inkastoo maleeshiyada taabacsan daacish ee soomaaliya uu hoggaamiyo wadaadka lagu magacaabo cabdiqaadir muumin, haddana waxaa sirdoonka soomaaliya ay aaminsan yihiin inuu jiro hoggaamiye dhinaca howlgallada u qaabilsan daacish oo ku sugan koonfurta soomaaliya. Hoggaamiyahaasi waxaa la sheegay inuu hore uga tirsanaan jiray ururka al-shabaab, uuna yahay ninka haatan isku dubarida howlgallada daacishta ee koonfurta soomaaliya. saraakiil kala duwan oo ka tirsan amniga waxay u xaqiijiyeen galka baarista in ninkaasi lagu magacaabo xasan fanax. galka baaristu waxaa kale u ogaaday in ninkaasi hadda ka hor uu soo galay gacanta dowladda, isagoo xilligaasi ku dooday inuu ka soo goostay ururka al-shabaab, inkastoo dhab ahaan uu ka soo baxsaday weeraradii ururka al-shabaab ay ku qaadayeen maleeshiyada taabacsan daacish ee ku sugnaa koonfurta soomaaliya. ninkaasi ayaa mas-uuliyiinta qaarkood ay xaqiijiyeen in la geliyey xabsi guri kadibna uu ka baxsaday. xilliga uu baxsaday waa lagu kala fikra duwan yahay, waxaanse la ysku khilaafsanayn inuu soo galay gacanta dowladda kadibna uu baxsaday. haddaba xasan fanax waa nin caynkee ah. gaashaanla sare xasan cali nuur shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad, ayaan weydiiyey waxa saraakiisha amnigu ay ka yaqaanaan ninkaasi. xasan fanax markii ugu horreysa uu ku tirsanaa ahaa horjooge ciidamada u qaabilsan shabaabka gobolada shabeellada hoose iyo jubbooyinka u qaabilsan oo horjooge firfircoon oo shabaab ka tirsan uu ahaa. markii afkaartan ay soo gashay soomaaliya 2015-kii wuxuu ahaa dadkii ku qaatay afkaartani asaga iyo amiirkiisa oo cabdulwaduud la dhihi jiray. halkaas waxaa ku xiray shabaabka dad la dilay iyo qayb la xiray ay ka mid noqdeen oo la weerarey iyo shabaabku weerareen. amiirkiisa waa la dilay, asagana waa la xiray. marku in muddo u xiray kadib uu kasoo fagtay hay-adda sirdoonka iyo ciidamada amniga oo ka warhayay in xasan fanax uu magaalada soo galaa gacanta ku dhiga waa la xiray 2016-kii markay ahayd. xasan fanax gacanta dowladdu ku jiray afkaarta xagga uga soo baxan waxay ahayd inuu daacish ku biiraa gacanta dowladdu saas ku soo galay. muddo markuu xiray kadib si aan runtii maxkamadda aanan loo cadeynin ama aanan la fahmi karin ayuu gacanta wuxuu uga baxay maxaa la yidhahdaa ciidamada ama gacanta dowladda uga baxay. kadibna wuxuu sii bilaabay in afkaartiisi halkeedii kusii wado asigoo tegay buurihii qandala iyo gobolkaasi bari oo uu ka naqday dagaalooge iyo horjooge ciidamada horkaca. markii halkaasi ay soo anfici weysay ay xoogaa ku dhiftootana waxaa loo soo wareejiyey koonfurta soomaaliya. marka qofkii ugu dambeeyey shaqsiga ugu dambeeyey mataqaana xogtiisa la helo oo shaqaynayay oo daacishta koonfurta mataqaana horjoogayaashooda qaybta ugu muhiimsan ahaa ayuu noqday xasan fanax oo hadda runtii ciidamada amnigu ay ku daba joogaan. marka qofka ugu firfircoon hadda koonfurta waa xasan fanax, daacish waa isaga. horta xasan fanax qofka ugu firfircoon isaga waa. su-aashu waxay tahay haddaba waa maxay istaraatiijiyada dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ee ku wajahan inay ka hortagaan halista labadan urur? sheekh ibraahim nadaara waxa uu talooyin u hayaa madaxda dowladda soomaaliya sidii ay ku waajihi lahaayeen halistan, waxaana uu isagu ku doodayaa inaan wax badan laga kororsan waayo aragnimadii la dagaalanka ururada xagjirka ee soomaaliya. inkastoo 10 sano haatan ay ka soo wareegtay dagaalka noocan ah ee ay ku jireen dowladihii isaga dambeeyey maamulka soomaaliya. culumtan caskariga waxaa lagu yidhaahdaa haddaad cadowgaada aad taqaano oo naftaada aadan aqoonin, guul kastoo cadowgaada aad ka keentahay waxaa daba yaallo ama ku xiga guul darro. haddii naftaadana aadan aqoonin oo yacni adiga waxaad tahay ismoogid, cadowgaagana wuxuu yahay moogid, dagaal kastoo aad gashaba waad ku jabaysaa. waayo naftaadood aqoonsato iyo tabartaada iyo taaqtaada waxay ku baraysaa sidaad u weerar tagi lahayd. cadowgaaga wuxuu yahay isuu u fakaray, wuxuu qorsheynayo daraasi soo ogaatana waxay kaa caawinaysaa sidaad isu difaaci lahayd. wax kastana waxay leeyihiin albaab laga galo. tusaale ahaan haddii ciidanka ka shaqeeya xamar iyo eeriyadeeda, awoodda ugu badan waxaa la saaraa ciidamadan muuqda ee dareeska wata ee gaadiidka wata, juhdi iyo dadaal iyo orodna oo ma yara, laakiin yay la diriraan waa su-aale. qof aan dareys ciidanna wadan, dadkana aan laga aqoonin, haddana meel kastana ku faafsan, ciidan dareys wata ma keeni karo oo qolaba qol ay leedahay. ciidanka muuqda ciidan muuqda la diriri karaa, laakiin ciidan aan muuqanin waxaa la diriri kari karay ciidan kaloon muuqanin oo isaguna aan iska dhaadaynin oon iska jiraynin, ciidanka keliya unbaa la diriri karaa. waxaa kaloo jirto sida muuqatana waayuhu iyo dhacdooyinku inaan duruus badan aan laga kasbanin. 10 sano muddo ku dhow ama wax ka badan ama u dhowba iyo 1 farsamo oon maalinna aan lagu guulaysanin baad arkaysa iyadoo lagu celcelinay. hadda tii lagu guulaystayba in mar labaad lagu celiyo ama la ogolayne 10 sano iyo ka badan
lagu jabayay in maalin walba dabada la hayo la daba socdo yaan ula jeeda markan leeyahay ee dhacdooyinka iyo xadaasta inaan waayo aragnimo badan aan laga faa'iidin kolay ma garan karo meel ay wax iska qaban lahayd. Hogaamiyaasha dowladda federaalka ayaa sheegay xilligii la doortay inay muddo 2 sano ah ku soo dhisayaan ciidan la dagaalama kooxa argagixisada ah isla markaana mas-uuliyadda amniga kala wareega ciidamada AMISOM. Waxaase isweydiintu tahay iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii 2aad ee xukuumadda haatan jirta intee in leeg ayaa horumar laga sameeyey ballanqaadyadaasi.